qofka jeceshahay xiriirka leedahay magaciisa lagaa rabaa saaxiibo adiga meedhera wax ii weydiinaysa hadda ma agfirisaay maxaa dabta ii saaran tahay afkaaga baxdaas u gelin saaxiibo maa joogtid aniga waa runtiis aan la jooga maxaa ya asalaamu calaykum waalaykum salaam see tahay oo fiicanay see tahay khayr alxamdulilah ridwaan waay hay waa ku soo wacay waay soo wacday soomeeno waxbaa rabti in lagu fiiriyo soomeeno okay marka diyaar ahay hadda wax sameynayaa si toosa u galaysaa okay diyaar waay marka yaa rabti in lagu fiiriyo laba qof maadim malaan qoraalku ma ahan hadaba inaa hadal ahaan igu sheegtida rabaa okay horta mid hal wiil ah ay fiirinaysaa insha allah inaa ogaadaa rabaa inuu qofka cad yahay inuu sameenin hal qof maa rabta mise laba qof marka waa ii kala fiirinaysaa labaa rabaa laakiin labada maxay kala yihin marka labada xiriir naga dhexeeyo ma dhici karta marka labada in la fiirin karo labada se xiriir kaga dhexeeya marka isheeg ifahamsi kasto labadaba waxbaansanaya adaa shukaansanaysid labadaba qofkii kii daacad ahaa rabaa inaa ogaado oo midkaasaa u go'o hadda laakiin sofa waa la sheekaysanaysa miya labadaba marka aad intee joogtaa ani kanadaa joogaa magacaagana caadi waa noo sheegi kartaa sooma lul okay labo wiilaa jagaranaysa labada waa la sheekaystaa marka labadaba jeceshahay mise waa la sheekaysanaysa laadi maadaama aad hadda aad leedahay labadaba hala ii fiiri kii daacad noqdaa shukaansana aad leedahay labadaba inaad jecel ahayn aa laga yaaba soofa sooma because haddii shift aad sameyn kartid oo kanaad u daacad noqda kana aada ya halaa laga yaaba inaa u dhowahay laakiin zaaid maaho soo labadaba adiga midaa u yar dhowdahay laakiin jeceel zaaid maaha sooma waa ka maaranta haddii uu sheegi waay magacaaga labadaba waa ka maaranta markaas okay qoraalkii soo dirtaa u jeedaa mid waxaa kugu qoran qoraalka maaha labada nambara labada nambar shera isoo dhahday waa ujeedaa lakiin magacyaash ku qada qorana qosol igu dulayno midka koro kowa kaasii barabay marka hore kaas magacaadi aa ku qoran ogahay kan kale laakiin wax n ka bilaabanaya ku qoran maxaa waaye kaasaa u dhowdahay miya saasaa umalayna maa caadi iska dhigaad yaa cabsan kaasaa u dhowdahay kan kalena kistoo sheekaa jirta soo ma okay marka waxaad tiri labada ma kala horeeyeen mise yaa horeeyey labada midka kore kan oo kan kora oo maxaa la dhahaa magacaadi ku qornaa horeey miya sax kan ugu horeeyo kale meeqaa la socota kan ugu horeeyo adi sanadii somtin ilaa labaa umalayna kan kalena maxoogaa ugu mustahay adi dhoorbi asagaa soo dhaweysatay maxaa laakiin nolosheedaa ku qortay haddii caadi iska dhigno okay kan kale shaqo waxma qaban miya asoo hal sana iyo wax kula socda dhib malaan okay marka magacaaga oo labada ku yaqaana isku magacsama lulkaas un ayaga intay wada joogaan labada kenya joogaan nairobi adi nairobi maa joogi jirto maxaa nairobi u qaraabanaysaa okay dhib ma lahan diyaar mu tahay hadde barnaamish aad duubeynaay diyaar waay
cabsi wax ma jiraan soomaa maamina aad iyo maxaa cabsana maxaa wax la fiirinayaa ma gambola dheelaysaa soo inaa ogaatid waa ma aad iyo waa ana hata just waxa u inaa ka dhamaadaan aan ugaano hadda ma aqoonsa okay dimalahan hadda waa mute gal mute mute haydiyaa halo assalamu alaykum wa alaykum assalam seeta khair alhamdulillah aan waxaan ku weydiiyey magii ismuhu akan mute angliye yeah hanad wa hanad okay amus al mute gal halo hanad soma hanad miya hanad wa ii waran seeta iyo walaa billah hanad firdwana li dhaha ah rais firdwani saakh firdwani saakh youtuber way rais barnaamij shiraan sameeyay aan ku soo wacay rais barnaamij waxaan sameeyay oo dadka isjecelinay daacad isku yihiin in kala lagu ogaanayo Yeah. Yeah, okay. Yeah, I you are a good person. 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 Aniga ikana warunti sala joogam ha Ya Ana qono samha baran sabu magsin aad Ah Wof galu mujirmi amark Haddu ku agtu taa digeeso yaa qadaas Bay kana wala sala joogam ay maqsid miya Hadda okay ma qashada ma qanaysid aya diyaar adi malan waa kula kafti ma hayle bro dimala number kaaga hayo iska soo waayayne aya diyaar ay lama gadaash qof kas qof aqbtid miya mis qof oo xiriir leenahay waa hayda wax weydii wax aniga ay weydiin hayda ma weydiina hay u dib hala hala hadu maashi seeta yaa meeshaa khare en waxaan weydiinay xariifkan xiriir ma leedii miswaas qabtiin maya waa isla joognaa maqleysaa isla joogitaan adey maxaa walis kaas karaa maanta walis maya maya waa isqabnaa wadi loo baahdo hadii loo baahdo leeyahay miya wali ma loo baahrin miya maya waa loo baahde maya siiro waa bixnaa mana maqashid miya guriga degaa joognaa ha haye haye thank you yaa Hi, welcome. You're my friend. Welcome. Hi, Duma. I'm going to go to the house, inshallah. Welcome. Hi, hi. Hi. Marka gabadhaad oo radio ogaatay Soomaali kan una kale leeyahay intii aad ogeysiin lahayn in naagna soo wacday waa u qaleenaynaano at least hal qof oo horeysa Soomaa yaa hala hello hello hi wax ma maqleysay mise aniga wax maqlay may ma wa maqlay diyaar wa caadi ee adi maxaa lagu sheegi jiray may in ka saarfayno ina qadi bis maxaa lagu dhigi jiray ku dhaadi hoose yani adiga la ilgu wadin leey ma lagu sheegi jirno ha zayd maxaa isleeda markaa da maxaa soo baxay kisto maxaa hadalkaa uu isbedelay may mis bedel maxaa isku bedelay may inuu been badan yahay oo gaadi Soomaa hadertaan aha waxa uu inta soo aadinay inkastoo adiga hadda qof kale hadda barooyo rabtid oo ogtahay inuu wado de ogtahay waxa sameeyay saal ugu sameeyay adna ogow bay waxa caadi ba maxaa dhacay ninka markaa ka kacwa umalena next ma fiirna next ee fi dadka dhan waxa ay raayeen dad karaasiye ah kuma ilaakee kama fikirin waxaan hadda dhacay anaa yaaban be maya goobe xumaan ma han fiiri ee
waxa meesha aniga maxaa u soo galay oo aan ku dhahay ii fiiri haa dhegeysiga kan kalena ay mud ma saara mid saara halo halo assalaamu alaykum arkilana seeta maashaa allah halkaan yaa ee oo caayshaate fiican fiican maashaa allah waxaan ku idiye haa yaa la hadlo yaa iyo Cabdiyiib waa yaray dhan ma aan anaga ka nasirka ku milaa ah Cabdimajid miya Cabdimajid Ridwaan allah Ridwaan isaa qum taqana yaa Ridwaan isaa qum taqana Ridwaan ah ma maqashii yani wiil social media youtuber ah haa raam shiraan sameeyo dadka shukaan sada isjeecel inay daacad screen ka lagu ogaanayo marka de nambarka qof aan ka hayaa ma fahmid ee adaa lagu jagreenayaa yani adii xiriir bilada iyo xiriir bilada ya u dibiye sugi hal mar ku xilnaa u dibiye oo ma leen dhiga la sii wuliyo hadu sheegtaa ayadana wasa qaadanayay ya بقى الحوا ابايديس اه ليك و خدا waxa si gada oo nagu dambiyay oo ku celinay oo qaban waay maxaas leedahay ay dib malahan waxba u qarsan ya waxba u qarsan waxba u qarsan ya ah bye bye